diyaaradda marka la kacsho bayrodku shahbu iska cabaayo kafeeba gadaal doonta masquluhu galaayo diyaaradda autopilot buu ku xiray ayada iska socota gobolkii autopilot baa ku xiray qof dambe shaqada ka xiran bay gudoomiyaha gobolka mudug ee puntland cabdiladiif muuse nuur ayaa gaalkacyo ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan ee dowladda federaalka soomaaliya kursiga hoob 199 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka mudug ee puntland. munaasabadda shaacinta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka xarfo bursaalax gaalkacyo puntland ee galmudug nabadoonnada labada dhinac ee puntland ee galmudug dhallinyaro saraakiil iyo shacabweyne kale. gudoomiye cabdiladiif ayaa ballan qaaday in dadkiisa sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doono haddii uu guulaysto. dee kursigu berri wuxuu tegayaa xisbi iyo wanaamoonfo cumar maxamed intii ugu badnaa haddii laygu daray hadda berri markaan soo laabto si fiican uma tiro iyaga ayay codaynaya. dad badan baa waxay yidhaahdaan gobolka ha ka tegin. gobolka dee laba sano dhowdhowaan joogay shaqo adagna waa ka gallay aniga iyo dadkii aan wada shaqaynaynay oo qiimaha badnaa. hadee gobolka hadduu toosay autopilot baan ku xiray dadku hadday ka badan dib uula usoma diyaaradda marka la kacsho bayrodku shahbu iska cabaayo kafeebu gadaalu doontee masquluhu galaayo diyaaradda autopilot buu ku xiray ayada iska socota gobolkii autopilot baa ku xiray qof dambe shaqada ka xiran bay waxaad rali ku ahaataan iigna ogolaataan inaan idin matalo oo marka horena aan isa sharxo sharaxaadana raalli iga wada noqda dal iyo dibadba dadka jooga oo dadkaygii ah iina ogolaada soomaaliya dibadiskeeda horena waxbaan uga soo qaatay dowladiskeedii. nabadoonnadii galmudug ee puntland ee munaasabaddaasi ka hadlay ayaa sheegay in sayara u qalmo kursiga xildhibaan. waxaana ku codsanayaa haddaad tihiin ergey iyo haddaad nabadoonla tihiin iyo haddaad aqoonyihin tihiin iyo haddaad gabdha tihiin kursigaas maanta cabdiladiif muuse nuur yare xoreeyaan anugu leeyahay sanyar oran mahayo magacii xoreeyaan ku bedelay anugu kursigaas in asagana abaalgud looga dhigo wixii meeshaas walaalihii gaareen magdhab looga dhigo intaasaan codsanaya kursigaa ninkaa gacanta waad u taagteen gacanta ka dhabaysaan. waxaan leeyahay walaalayaal anigoo ku hadlaya afka dhaqanka halkan waxaan ku fadhinaa 11 oday oo dhaqan aan ku fadhinaa oo gudigaas ka nimid. waxaan ku nimid maanta xafladii naas musharaxa baan ku nimid waa iswaraysan horta xagga markaa joogna waxaan idhi cabdinadiif mudug inuu ka taga ma aha annaga maanta go-aanka hadday noo tahay war noo joog baanayla waa kuu ducaynayn maadhu meesha lagu barwaaqoobisa matalan waxqabadkiisa iyo kalsoonidiisa waa nin budlayna ah galmudugna ah hadda waa reer hobyood ninkaan waa reer wasileed waa nin sacad ah oo gabaca war reeraa wey afar iyo tobanka qolo oo kursigaan iskale anagu amaal baan ku leenaa amaalkii maanta waxaan ku helaynaa cabdinadiif kursiga haddaa siisa. shacabkii munaasabaddaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka mudug gudoomiyaasha gaalkacyo ee puntland ee galmudug ayaa dhammaantoodba guul u rajeeyey musharax cabdiladiif muuse. haddii alla kuusama ogolyahay rag iyaga waxa weye masaajidka ma aadi karin umana bixi karin banaanka waxaa kooskareeya inay maanta banaanka u baxaan awood ay u yeeshaan ay nin iyaga uga hadlaan cabdiladiif nuur yar kamas magaca cumar maxamuud isimada gabdhaha waxbaa laga maqli jiray waxbaana laga qaadan jiray ilaahay baan idin ku dhaashay isimada puntlandow nin kale bac ha noogu soo ridina hana noogu soo ridina jawaan ha noogu soo tarina biliis aan biliis waxaan codsanaynaa oo dhammaan ehelada oo dhan aan ka codsanaynaa aniga codkii saxaa cumar anaa baxshay cabdiladiif haddii ay jiraan dad jawaano lacaga wata cabdiladiif maanta waxaan markhaati kacaynaa inaan anagu lacagna ka rabin lacagna uusan halkaan noogu qaybin kuwa codka siinayowna ma rabna inaad lacag ka qaadataan leanna wuu naga istaahilaa annagaa siisanay inaad noo doorataan baan rabnaa annagaa idiin soo xullay. maantay walaaleheen ehelkeen reer tolkeen 14 beelood baa saamigii dhex maray. waxaan maanta marti ognaa sida nabadoomada u sheegeen reer galmudug reer puntland waxaa dhex yaal oo qaybta iyo saami u leeyahay ayo waa qaybsadeen waxnagu uga cabbariyay meel bay joogtaa reer galmudug reer gobolka mudug maanta waxaa marti inkuna kursigaas inana siisaan annagaa marti inkuwa inaan maanta ka codsano kursigaasaa marti inkuna ina cabdiladiif muuse nuur 100 ergow raalli u ka yaha keentaan
oo Cabdulaziz Muuse Nuur yar ah waa idin la dooranay waa idin la qaadanay dhamaantood waa qaadanay geediga waxa loo dhiibaa ninkii kaxan yaqaan Cabdulaziz waa soo tijaabinay ayuu tagi doonaa duruufaha gobolka Mudugog duruufaha Puntland og kuwa Galmudug og kuwa Soomaaliya og kuwa la dagaalanka argixisada og ayuu tagi doonaa ilaahay waxaan rajaynaynaa in kursigaas Cabdulaziz uu gacantiisa soo geliyo kusoo dhawaada Som TV Soomaali fadlan taageeradiina waxay noo tahay dhiirigelin subscribe saas kanaalka share gree like saar video ga mahadsanid